waxwada qabsigu waxa uu saameyn wanaagsan ku leeyahay horumarka kala duwan ee bulsho ay gaadho maamulka macallimiinta waalidiinta iyo ubadka wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Quraacdheer oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee ku yaala magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe ayaa sameeyay barnaamij ay ugu magac dareen iska wax u qabso kanimaha ki koowaad balse waa wajigii labaad ee ay ku dayactirayaan daarada dugsigooda isla markaasina ay ku dhigeen marmar talaabadani oo kaliya kuma ay guuleysan maamulka dugsigani waxay si ay kor u qaadeen guud ahaan bilicda dugsiga marka aad dugsigani dhex istaagtana waxay dhahaaga soo jiidanaya halku dhigyada kala duwan ee lagu xardhay fasallada kala duwan ee dugsigani iyo waliba deyrkiisa dadkani idin muuqda ayaa isugu jira maamulka dugsiga macallimiin waalidiin iyo ardaydii oo isu xilqaamay inuu qof kastaaba keeriyoone ama musharafad uu dacalkiisa qabsado si markaasi uga qayb qaato dhismaha dugsigani waxaan ay uga warrameen sida ay ugu dhalatay in si wadaniyadnimo ay uga qayb qaataan waxaan ay bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigani hoose dhexe ee Quraacdheer waxaan anagu aan kaaga mahadnaqayna inaad qurxisay halkii caruurta aad wax ugu dhigaysay waxaananu qofkuna halku wax ku qabanaya hadduu qurxiyo wuxuu qabanayana wuu tayeeya ma fahmaysa marka waxa weeye waxaan ku codsanaynaa inay ma garanaysaa ee wasaaradda waxbarashada waxaan ku codsanaynaa waxqabadka aad muujisayna kugu qiimeyso ay kugu qaan annaguna aan kugu qiimeyno ya kolley baanu waan ku haynaa qiimahaas anigu adeerkuumihii waad ogtay qabiila kulamihii waad ogtay waan kugu qiimeynayaa waxqabadka ka qabatay waa iskuulka ya weli maan arag qof sidaa iskuulka uga shaqeeya oo maamula weli nin maamula afar galaasna way ahaayeen markaa cid maamula oo sidaa maanta xilka isu saartay oo idankaa yare maanta iskuulka maamulaha ka ah oo soo martay ma ay jirto waxaanu leenahay annagoo waalidiintii ah iyo odayaashii xaafadaba ah iyo waxgaradkii dalkaba ah waxaanu leenahay uu ku ammaanan yahay allaha barakeeyaanu leenahay dadaalka waxa la yidhahda kan dadaal lama yidhahdo juhdu raaci baa la yidhahda juhdu raaci waxa la yidhahda dadaalkii la yaabka lahaa ayaanu bixinaynaa aljuhdu raaci baan leh waxa weeyaan ummadda oo dhan baa ku dayan karta cid kasta oo waddanka doonaysa inuu wax qabato ayaa ku dayan karta meel cidlaa buu wax ka qaaday oo adiga arkaya iskuulkii siduu ka dhigay koona ilaa koone waxaad moodaa madaxtooyadii baa dusha ka moodaa waxaan u soo kalahay waalidiinta waxaan ahay iskuulka marka waxaan u soo kalahay inaan shaaha u kariyo oo sharaabka u qoosho oon hawsha dhinacayga qabtaan u soo kalahay waayo waxa weeye carruurtayda baa dhigata meesha iskuulkiina waa iskuulka iyagii iskuul fiican weeye maamulaha macallimiinta waxaan ku dhigaa macallin aad u tayale weeye aad u qiimo leh iskuul aad u qiimo leh weeyaan wallahi iskuulka fiican aanu jirin waayo wax tarkiisa imka bal waxa weeyaan waa arday waxa weeye maamula da'yar inta carruurta halkan wax ka dhiganaysay marka maanta oo iskaa wax qabso annaguna waxaan muujinay mar hadday macallimiinta iyo maamulka meesha hayay ay maxay ahayd iskaa wax qabso ay ku dhisayaan annaguna wixii karaankaygan wax kula qabsano intii aan ku sugnaa dugsiganina waxaa aad ii soo jiitay arday aad u yaryar iyo weliba macallimiintoodii oo markaasi midna masharafada uu ciidda ugu gurayo ka kalena uu qaadayo waa shaqo ka duwan markaad aragto in iskooda ay isu xilqaameen annaga ka dumar ahaan saaka waxaan u soo kalahnay hawsha dugsiga inaanu ka qayb qaadanno waxaan halkan ku karinaynaa shaahi sharaabkii baanu u qooshnay sandwichki waanu soo samaynay macallimiinta iyo ardayda ka dhisaysa dhulkana dugsiyada soomaaliland haddii la qiimeyn lahaa wuxuu noqon lahaa ardayda dugsigan joogta ardayda ugu akhlaaqda badan ardayada waddanka runtii waa arday aad u wanaagsan sharaf badan qiimo badan suqur barnaamijkan waxa uu ka hadlayaa waxa weeyaan waa in la dhigo barxaddii weyneed ee iskuulka marmarka wejigii labaad ama qaybtii ka labaad ee gabagabada ahayd maanta salaadii hore usoo kalahay si aan uga qayb qaato dibudhiska iskuulkayga anigoo lacagtii bixiya haddana waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato oon xooggayga ku bixiyo iskuullada kale waxaynu kaga duwan nahay waxyaabo farabadan
qofkani idin muqdama ha shaqala dhisme ee waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qurcdheer Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil oo qayb weyn ka qaadanaya shaqada ay hayaan waalidiinta macallimiinta iyo waliba ardaydu waxa uu ka warramayaa inta mitir ee maanta ay marmar ka dhigeen ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay saaka waa wajigii labaad ee horumarinta bilicda iyo dhaxalka dugsiga hoose dhexe ee Qurcdheer sanadkii hore ayayd maalintan oo kale markii aynu halkan ku kulanay labadeenu ee aad iskuulkan oo aanu 600 mitir square iska wax u qabsaa marbar aanu dhigayno oo ardayda iyo macallimiinta iyo gudida waalidiintu shaqeynayaan aad qalin loo halkan la joogtay maanta waa wajigii labaad oo 400 mitir square ayaanu mar labaad aanu sameeyna iska wax u qabso oo ardayda macallimiinta gudida waalidiinta saaka wax weeyaan waa aniga farxad gaar ah ay tahay sa runtii barxadda dugsiga oo 600 mitir square iyo 400 mitir square waa waxa weeyaan 1 kilometer square weeyaan 1 kilometer square weeye oo dug barxadii dugsiga ah inaan marmarkii dalka oo bilicdiisa iyo nadaafadiisa iyo quruxdiisa wata tan iyo intii loo magacaabay Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Qurcdheer waxa isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada iyo bilicda laga dareemayo guud ahaanba dugsigani iyadoo marmarkaasa kala dhigayna uu noqonayo wajigii labaad ee lagu dhameystirayay daaradda dugsigani.